بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميلة توقتان بودي سلامنا إن شاء الله موقال كموح الربائن أن كغه الله أرين تقوصها بسن وسواسك وتطبطن أي خاتيان كتاقينيهين وحرابا مانتا إن عن ندين سو بندقو إن داودة كمدن بيستا أي وسواسك وسواسك هو محي مركو هوري أن يسوي دين سواشاس وسواسك هو محي وسواسك هو وح قفك كسو نغ نغ دا واترددات ووح نفت بني آدم كاللابتيس يقل بيجيس كسو نغ نغنية ونفت هادو أي ديديس قرآن كوالغو شاقة ملف ربطان إن إلهي سبحانه وتعالى يسوي نغو الرمية نبي آدم وإبليس وسواسيه فوسوس إليه الشيطان وح وسواسيه شيطانك حاوي آدم لابد دبوا شيطان كبا وسواسي فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وحا وسواسي شيطان كي إبليس مركا تدك وسواسي كعبانية ومرار بضنا أن لكل أنه وحا نقو بشارينية دور بشارو بشاري دو كواد وحاوي وحا آدكو وسواستي هدي وياه فرنين gabadhii baa furantay mise may furmin haddii uu yahay weysadii baa jabtay may jabin haddii ay tahay kufri iyo gaalnimo oo caqaa'id iyo wax ku saabsan ay tahay inta midnaba dhicmayso waa bushaare aad u weyn taas ma aha mid aan anigu afkayga ka leeyahay ee rasuulka ilaahay baa inoo ballan qaaday rasuulku wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam xadiis bukhari iyo muslim labadaba ku yaala inna allaha tajaawaza an ummati ما وسوست به صدورها ما لم تعمل أو تكلم نبي قوحو يلي صلى الله عليه وسلم إلهي أمت ضيدا وحو كدافي وحي لابتو دو كو وسواستو وحي لابتو دو كو صور نغنغ دا الشيطان كاكي مادا هدي آني هاي كو هادلين أفكا كاكا هادلين أما آني قعان كو فولينين تا إلهي أمت قبان يقفك مؤمنكا تاسوا بشاروين بشارة دلبادو حوي وسواسكو وحو كود عاقف وناكسن dadka inta wanaagsan u buu waswaas ku dhaca taasna waa bishaare labaad nabiga naxariis salaatu wasalaam xadiis sahih muslimka ku yaala waxa abi hurayra uu ka soo wariyay dad baa u yimid nabiga naxariis salaatu wasalaam dadna waxna ya rasuulullaah waxan laabtayda ka helayna waxa ay nagu weyntahay inaan ku hadalno shay nagu weyn inaan ku hadalno waxyaalaha shaydaanku ku waswaasiyo aan ka warami doon way nagu adag tahay nabigu wuxuu yiraahday sallallahu alayhi wasallam dhaaka sariihul iimaan taas waa iimaankii oo barxla waa qof muumina shaydaanku sidiisaba marka uu qofka muuminka ah u taag waayo inuu baadiyeysiyo ee uu lumiyo uu awood u yeelan waayo waxa wadada kaliya ee uu helaa waa inuu waswaasiyo waa inuu qalbtiisa wax ku soo celceliyo waa inuu waxyaalo qofkan uu kontrooli kareen qalbiga ugu soo tuuro taasina waa bishaare kale waxayna tilmaamaysaa qofku marka uu wanaagsanaado ee cibaadada ku wanaagsanaado أما صلاة دي وبلابو أما ملتزم ونقضة أو كتوبات كينا دنبية أو قلي تري أو مارك حقي دينتا يطاعة أو سور دوادو وحاكو بلاب ما وسواس تانا واميد أنا نوغو شخصيا تجابية يو تجربة دي باني دينا هيا أو أرين تان ربينا ندين كوار رمي إن شاء الله تبارك وتعالى نبي قول حوداه صلى الله عليه وسلم يسوغو وسواس كوار رمي شيطانكو ميدكين وو إيمانيا مركاسو حوداه هيا من خلق هذا كان يا أبوري ومن خلق هذا كان يا أبوري تنقف وحده يا إلهي بأبوري كان إلهي بأبوري كان إلهي بأبوري مركز دنبا وحده يا شيطانك ومن خلق الله إلهنا يا أبوري وشيطانك هل كاسو كل قارية مركز رسولك وحده عليه الصلاة والسلام مركز ملها كل قارية فليستعد بالله شيطانك يسكن النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ده وحكالون نبي ولينتهي شوشي وسواسك وأنا توجي سافكر كنوع عاسة هكو هالين هانا كردق منه أو هكو عمل فالين رسولك وحك لو لقوري حديث كلاو في رواية مسلم أو إمام مسلم وسوري وأنا ترى هذا آمنت بالله ورسوله إلى هي رسوشي سبوا الرمي مرك عاسة شيطانك وحويا أن أبابا أيام أو يخنس ومح خنسة وقرسومية إلى هي سورة الناس محو كردهين ومن شر الوسواس الخناس إلى هو حن كاو مجن جليه شرك وسواسك الخناس قرصومة محا قرصومينية مركز تذكر إلهي يحسك أذ حسته يخنس وقرصومية
الذي يوسوس في صدور الناس محو وسواسينيا لا راه دادكو كو جيره قلوب تدادكو كو دختيره مرك ذكر الاله اد حستو ان كيد الشيطان كان ضعيفا دغرت او مليغ شيطان كو وامد يرو تمر يربو الاله يدي وا ضعيف شيطانك مرك الاله كمغان غشو مرك الاله ذكرغيس اد حستو مرك سو عرريان انت سا غبغيس بو كو فيلن يا شيطانك سبحان الله لا اله الا الله هذا دادكو مرك اي كعودان اريمه وسواسي mar wuxuu kaga imanaya aan waswaas ku saabsan xumaan ku hadal waxun ku hadal ficil xun samee mar faaxisho iyo waxun ayuu maareeytay kugu soo tuuraya mar wuxuu kugu soo tuuray wax arimaha xagga diinta ah waa shaki ku saabsan xagga Ilaahay shaki ku saabsan Nabi Maxamed risaaladiisa rasuulnimadiisa aduu waxyaalaha xagga diinta ah yaa ka dambeeya odayga ka dambeeya ma garan horta waswaaska wa iblis almal'un wa shaytanki iblis ya shayadinta kale wa adeegaysa qala allah ta'ala ilahi wuxuu ino sheegay inama ya'murukum bisu'i hadawfirs inama ya'murukum bisu'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala allah ma la ta'lamun shaytanku wuxuu dadka faraa saddex arimoodun saddexda mawduucun bay wax kasto oo dadka faraaso hoos galaan bisu' wa xumaan xumaan inaad ku hadasho xumaan inaad samayso waxa isaga ka dambeeya waa odayga shaytanki weeyaan iblis ilahi ay naga haye waayahay wal fahsha ya fahishada xun fahisha ku ka fahishadu waa zinada iyo wixii soo hoos kale oo dhan ba fahisha leedada marka waa waxyaalaha fahisha buu kugu soo tuuri qalbigaaga ku soo tuuri waxa kale oo ilaahay wuxuu yiri wa anta qulu ala allahi ma la ta'lamun wuxuu kale oo dadka amraya inaad ilaahay ka sheegtaan wax aydan aqoon u lahayn waa arinta ku saabsan xagga diinta iyo caqaayida oo qof baa wuxuu ku dhahaya niyo maalmahan oo dhan waxaan ku waswaasiyo biladhan waxaan waswaaskay ugu hayay waswaas ku saabsan xagga diinta ama xaq ilaahi jalla jalaluhu ama xaq rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ama adigu waxyaalo ku saabsan ahkaamta shariicada diinta islaamka yaa ka dambeeya waa shaytaanka iblis subhanallah waxaan kala tilmaamnay qofka waswaas wuxuu ku bataa markasta uu taacada uu kordhiyo oo uu hagaagsanaado oo wadada tooska u qabsado markaas uu bilaabmaa waswaasku way hadaba daawadu waa maxay cilaajka waswaasku muxuu yahay qofka ilaahay u fudaydinayo waa fudud yahay cilaajka lagu daaweeyo iyo daawada lagu daaweeyo aad buu u fudud yahay anigu mid shakhsiyan ila kulanta baan idinka waramayaa maanta insha Allahu ta'ala iyo siduu ilaahay iiga daaweeyo waswaaska mar aan yara oo aan nin dhalinyaro ahaa oo aan diinta jeclaaday oo aan rabay inaan diinta ilaahay barto oo aan ka soo leexday kubadii la ciyaariyay iyo tii la daawan jiray Manchester iyo Arsenal baa wada ciyaarayaan ka soo leexday oo aan ka soo leexday filimaantii Hindiga caruurta ay daawan jirtay oo aan markaa rabo inaan diinta jeclaado kutubta Ilaahay aan barto ayaa mar qura waxay ugu bilaabmay wax waswaas subhanallah waswaas bay ugu bilaabmay ku saabsan xaqee xaqa caqaaida diinta ku saabsan subhanaka rabbi la ilaha illa allah marka waan ka joogi kar way ciriiri baan dareemay diiqad baan dareemay subhanaka rabbi la ilaha illa allah kabaad waxa dhacday daawadan idii sheegay waa tan daawadi marka waxa ilaahay i waafajiyay ilaahay baa waafajinta iska leeyahay tawfiiqde inaan horta ilaahay baryo inaan ducaysto rabbiga jalla jalaluhu aan baryo wasujuwaan sujuuday ilaahay baan marka baryay ilaahay waxaan ka baryay inuu ilaahay waswaaskan u dib igu soo celinin allahumma inni a'udhu bika min waswasati shayatin ilaahay waxaan ka magan galaya waswaaska shayaadinta laakiin maxaa laga rabaa qalbi daacada yaqiin baa laga rabaa inaad ilaahay ula tagto qalbi daacada oo ay iga dhab tahay oo run ay iga tahay oo xaqiiqa iga tahay inaanan waswaas inaan waswaaska ay anagu aan kala baydhno arinta haddii ilaahay ula tagto ilaahay waxaan kuugu dhaaranayaa qof kasta oo muslim inuu ilaahay ducada ka aqbalayo laana ilaahay qalbigaas uu rabaa qalbigaas uu inaga rabaa wax kale daacadaas uu rabaa qofka haduu daacad ilaahay qalbigiisa ula tago ilaahay jalla jalaluhu ducada uu ka aqbalay ilaahay waa raxmaanu raxiim waa ghafuuru raxiim fa huwa al-ghafaar wa huwa at-tawwaab jalla jalaluhu ilaahay subhaanahu wa ta'aala ilaaha latiifka ah ayaad baryaysaa marka daawada kama dambaysta ah daawada wax kasta ka cilad kasto ku haysata iyo cilaajka ugu weyni waa baryada ilaahay jalla jalaluhu waynad ilaahay barido weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad weydiisato inuu ilaahay shayaatiinta kaa kaxeeyo leanno allah jalla jalaaluhu shaydaanka isaga arka ilaahay isaga shayaatiinta abuuray soo ma inuu ma aragno inuu ma aragno shayaatiinta ma arki karno min xaythu laa tarawnahum ilaahay baa yidhi ma arki kartaan idinku laakiin yaa arka allah shaydaanku laakiin ilaahay muu arka وهميا لا تدرك الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير ايش مقبه جل جلاله الهي سبحانه وتعالى لكن اسغا وحركه
alla ayaa ah basiirka ilaahay baa wax walba arko u jeeda marka waxaan magan galeysa ka shaydaanka arkay shaydaanku aanu arkaynin kaasa ka qabanaya marka oo ka leexinaya oo ka fogeynaya oo dariiqa xaqa ay xikmadda kugu toosinaya ilaahay baad marka miciinsanaysa ilaahay baad marka tala saaranaysa subhaanahu wa ta'aala dib isugu arki maysid waswaas waxaad ilaahay uu tala saaratay oo qalbigaaga daacad iyo yaqiin ay ku jirto dib isugu arki maysid waa daawada iyo cilaajka kama dambaysta wey taasi waa cilaajki laakiin ka hortag baa jira alwiqaayatu khayru min alcilaaj baaba dhahaan ka hortagu wuu ka khayr badan yahay cilaajka inaad lagu daaweeyo waxa kaaga khayr badan inaad waxaan ka hortagto intaanu ku iman inuu waswaas shaydaan intaanu ku iman shayaadiinta iyo balaayadaas aanay ku iman ka hortag marka horeba waxaa lagu siiyey dhufayskii baa lagu baray oo ah adkaartii ducooyinkii inaad akhrista sabaax walmasa qur-aanka ilaahay inaad xoogga aada saarto subxaana allah iyo khaasatan macaawidaadka ha yaraysanin dadka qaar ba waxay ku dhahayaan ma taqaana qul huwa allah iyo qul acuudu birabbinaaska waan akhrinaayo niyo waxba way noo tari waayeen buu ku leeyay subxaana allah ilaaha ila allah dad badan baan anigu arkay sidaa ku hadlaya subxaana allah weliba dadkaasi waa dad wanaagsan ha yaraysanin isticaadada inaad ilaahay shaydaanka ka magan gasho basmalada oo bisinka aad ku bilowdo wax kasta oo wanaagsan cuntada markaad cunayso markaad masaajid gelayso markaad suuli gelayso bisinka inaad ku bilowdo laanno nebigu muxuu sheegay sallallahu calayhi wasalam bisinka ilaahay wuxuu ka dhigay xijaabka u dhexeeya maxay cawraadka bani aadamka iyo indhaha jinka markaad bismillaahi tidhaahdo wuu indha beelaaba shaydaanku mid ma arko ولذلك مركز سوليك اللي قليه محالة رهي بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث بسم الله مركز تراهو حتى هدو ملايين شيطان ماشي تشوغان ودم مد أرك مايان بسن كاسا أيا مارك تي إلهي نوك لحجاب جل جلاله دارك مركز كاب إسكابي حين يسا تسقاوين يسو دارك لقشان يسا ما قبيسان يسو بسم الله نهبو كرده رسولك صلى الله عليه وسلم بسن كاسا كو إلالنا هي مركز هيا ريسان إن بسن كي وهيا ريسان إن استعادتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من همزه ونفخه ونفثه هيا ريسان قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الفلق قل هو الله أحد الله لا إله إلا هو الحي القيوم آيات كقرآن كإلهي ذكر الحكيم كا يقنا وكوك الدفاعية وكوك كهورتقية وقاية أيوك سنة وقاية وحلى لحظة وحوية ودفاع وإن الدفاع سنة قف قبقي سوى الدفاع بوهلية deetana shaydaanka kasta kii suuqa maraya iyo kii maaragtay kula socday qareenkaaga ahaa waxa weeye kuwaas way ku cunta beelayaan way ku hooy beelayaan meel ay seexdaan heli maayaan kuwa kalena kuma soo dhawaanayaan taasina waa wiqaayadii iyo sidaad isu ilaalinaysay waa adkaartii xuska ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaajkiina waan idin sheegay cilaajkiina waa garanaysaan waxa weeye waa inad ilaahay barido ilaahay unu miciinso ilaahay uu kaa kaxaynaya jalla jalaaluhu intaa waxaan ku darayaa cilaajka waxyaalaha ku saabsan waswaaska dadka qaar baa waxay ka waswaasaan kaadida waa marar badan baan arkay kaadida ka waswaasaya mid baa waxaan intuu la soaala ibn sheekh waxa weeyaan markaan suuliga aan booqdo oo aan weysaysto aan istijoodo waan baxaa kabacdi maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay waa waswaaskii haddaba fiirso maskaxdeeda waxaa ku soo dhaca gacantan aad ku istijootay suudigan kaadidii la galay waa bal gacantii maydh tiibuu maydhaya soodiga tan kale haddana wasakhiy haddana tan kale maydh giddiga maanta isagiiyo suuliga isku noqnoqonaya iyo xamaamkii marba ha ku noqdo musqusha marna ha ka soo noqda hada huwa alwaswaas waa waswaaska lagu sheegayo wakaa waa kuu nebigu ku dhahay faliyantay war jooji ilaahay shaydaanka iska naaro jooji arrinta ha ku warwareegin waxaa kaloo nebigu noo tilmaamaya sallallahu calayhi wasalam weysadu jabiba mayso waxaad yaqiinsan tahay mooyaane waxaad yaqiinsantahay ma wax kale kuma jabtaba weysadu shaki baa kugu yimi shaki ma jabiya dee weysada neef baa iga baxday iyo wakaadi baa iga tiftidhi iyo dhiig baa ka soo baxay gabadhii iyo waa la yaqiinsanayaa hubaal haddaan la hubin oo ay tahay khayaal iyo hawe iyo wax waswaasa weysadu kuma burtaba qaacida jirta marka culammada fiqigu ay ka hadlaana waxay dhahaan alyaqiinu laa yuzaalu bishak waxa yaqiinta ahe la hubo kuma suulaysa shaki yaqiinta yaqiin kalun baa suulisaa waxa la hubo wax kaloo la hubo unbaa maaragtay burin kara ilaahay subxaanahu wa tacaala waswaaska shayaadiinta allah inaga fogeeyey tabaaraka wa tacaala shayaadiintana sidoodaba ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka magan galno jalla jalaaluhu kuwa habeenkii dadka maaragtay salaada subaxa kaa seexinaya silsiladaa kugu xidhxidhaya iyo kuwa nebigu uhi dhegtaasaabuu kaaga kaajaya salaada subax markaad ka tagto yabuulu shaytaanu fii udunihi dhegtaabuu kaaga kaajayaa oo dhegtaadiibaa waxay noqonaysaa suuliga shayaadiinta walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin
kuwa ilaahay naga nabadgeliyay jalla jalaaluhu ilaahay naga fogeeyay subhanahu wa ta'ala wallahu ta'ala a'lam ilaahay baana xaq og subhanahu wa ta'ala wa salaamu alaykum wa rahmatullah